السلام الله عليكم أخيارتا نلا سعوتا ميل كستوا دونيدا كجوكتان كسو دوادا مركلة تبنية تحليلين غارة وكسابسان وراركا وقوة وين كتاغان دونيدا حلقان وتطبدا بشا جولاي سنتكا لباكون إيو لحي لباتن قضبدا انتبنتا ندين كوغو هيانا وحا كامدا shirka wadamada isbahaysiga NATO ee ku midoobay dhinaca xuduudda iyo ciidamada ayaa ka furmaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga iyadoo halkaasina ay ku qulqulayaan madaxdii ugu badnayd ee ka qayb galaya shirkaasi sanadka waxaa miiska saaran qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe xiisadda Iran marinka Hormuz iyo waliba damaca dowladda Mareykanku ay doonayso mar kale in ay ku sii hogaamiso adduunka haddaba shirkan waqtigan xasaasiga ah muxuu uga bedelan yahay shirarkii hore ee u gali jireen madaxda wadamada NATO si gaar ah ayaan u fiirin doonaa khiyaarta ay nala socotay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo maanta tagay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa si weyn mar kale u waray madaxda gaashaanbuurta NATO hasaatee waxa uu ammaan kala dul dhacay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan Trump ayaa agab kasta oo noloshiisa ay u baahnayd inta xitaa uu joogo wadankaasi Turkiga hore u sii qaatay oo ay suulidiisa ka mid tahay Trump muxuu arrintan u sameeyay si gaar ah ayaan u fiirin doonaa khiyaarta in nala socotay Washington iyo Ankara markii ugu horeysay waxay ka hadlayaan arrinta diyaaradda F-35 taas oo ay si weyn u diidnayd nidaamka Israel in laga iibiyo dowladda Ankara madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu leeyahay waxaynu helnay ballanqaad iibsashada 5 diyaaradood taas oo dowladda Mareykanku ay noo ogolaadeen sida uu hadalka u dhigay dowladda jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran waxa lagu eedeeyay in ay maanta ciidamadeeda ilaalada kacaanka ee dhinaca badda ay weerar ku qaadeen markab shidaal oo laga leeyahay wadanka Qatar iyadoo arrintaasina ay ka falcelisay dowladda Doha war kulul ayaa ka soo baxay Doha dhaleecin adagna waxa loo jeediyay dowladda jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran wasiirka muraha dibadda ee wadanka jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran Abbas Araghchi ayaa si weyn u dhaliilay dowladda Washington waxana uu tilmaamay in ay ka baxayaan oo aanu dhici doonin heshiis lala gaaro dowladda Mareykanka inta Trump uu adyadka iyo gardarrada tooska ah si wado ee laga soo horjeedo wadankooda waxa uu leeyahay Trump hadallada colaadda ah haddii uu joojin waayo ma jirto sabab gogol loola galo oo loola fariisto dowladana madaxdeedu qaadamayaan hadallada inan gumeednimada khiyaarta ay nala socotay qodobadaas ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa wararka iyo waliba waxyaabaha kale ee raaci doona gobolka Bariga Dhexe ka taagan dhaqdhaqaaqa Israel ee gobolka ka wadana waa si xoogaysanaya soo dhawaada ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara haddii aad Facebook-ka nagala socotana sharaf ayay noo tahay inaad followina soo tiraahdo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin in ka badan 35 ka mid ah hogaamiyaasha caalamka kuwaas oo ka qayb galaya shir madaxeedka NATO ee ka furmaya caasimadda wadankaasi Turkiga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa martigelinaya madaxdaasi kala duwan mid kasta waxa uu leeyahay ajanda gaar ah iyo waliba isku ekaashiye ay doonayaan hanaan difaac oo isku mid ah oo dowladahaasi ilaalinaya xilli caalamka uu wajahaya qalqal weyn oo amni iyo waliba isbedel siyaasadeed oo sii kordhaya iyadoo wadamo fara badan ay madaxa iminka kor u soo qaadeen sanadkan shirka waxa hor yaalla qodobo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe gaar ahaan colaadda wadanka Iran iyo waliba arrinta laga yeelayo marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz ee dowladda Iran ay muddo dheer ku gacan adeegaysay dhinaca kale Washington ayaa qabta dabashadii ugu sareysay oo ka taagan arrimaha gaashaanbuurta NATO maadaama madaxda wadamadaasi gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub ay Trump ku eegteen dagaalkii uu kula jiray dowladda Iran waxyaabaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah sida laga yeeli doono colaadda ka aloosan wadanka Ukraine gaar ahaan duulaanka Ruushka uu ku hayo wadankaasi
iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegi doono. dadka sida gaarka indhaha loogu hayo inuu kulankaasi madana waxaa ka mid ah hogaamiyaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo hadda wadankiisa uu xaalad aad u adag u wajahayo iyadoo wadamada gaashaanbuurta NATO ay ku daaleen sidii colaadaasi loo biritaari lahaa wadankaasi waa Kiev Ukraine. sidoo kale kulanka waxa uu ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan muddo dheer ka shaqeynaya xal u helidda colaadda Ukraine isla markaana Ruushka iyo waliba dowladda Ukraine ay kulamo nabad looga hadlayo iyo dib u soo celinta xasiloonida ay ku wada yeesheen qaybo ka mid ah dalka Turkiga. kulankan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu kulamo istaba joog la yeeshay oo qadka taleefanka madaxweyne Vladimir Putin hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka iyo waliba Volodymyr Zelensky oo ah ninka ishayaan ee wadanka Ukraine hogaaminaya. marka la fiiriyo dagaalka ka taagan wadanka Ukraine dadka sida gaarka u dagaalamaya waxaa ka mid ah hoggaan asalkiisa ka yimid dhinaca ciidamada iyo sirdoonka waqti adag iyo xaalad shida badan soo maray waa Putin iyo hogaamiye asalkiisa ahaa maadeeye ama ka qosliye dhinaca riwaayadaha ah oo hadda wadankaasi hogaaminaya Ukraine Volodymyr Zelensky. haddaba qaar ka mid ah warbaahinta gobolka waxay qorayaan shirka madaxeedka NATO ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Ankara iyadoo lagu tilmaamayo mid ka mid ah shirarkii ugu xasaasisanaa ee taariikhda isbahaysiga xilli ay jiraan khilaafyada ku saabsan dowrka Mareykanka ee amniga Yurub, kordhinta qarashaadka difaaca iyo saameynta colaadda wadanka Iran ay ku yeelatay guud ahaanba adduunka. kahor furitaanka shirka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qaar ka mid ah wadamadaasi dhaliilay isagoo sheegay in ay ka cagajideen ciidamada Mareykanka inay u adeegsadaan saldhigyadooda weeraradii lagu qaaday wadanka Iran waxana uu si gaar ah u magacaabay ilaa iyo 4 wadan oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan waxaana ka mid ah boqortooyada midowday ee Ingiriiska, dalka Faransiiska, dalka federaalka ah ee Jarmalka, wadanka Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Spain. dhammaan wadamadaasi waxa uu ku dhaliilay Trump in ay ka gaabiyeen gacansiinta wadankiisa xilliga colaadaha adag ay wajahayeen ee dalkaasi Iran ka taagnaa. shirka ayaa isku keenaya 32 talo xubno ka ah NATO iyo kuwa kale oo gorjoogta ah kuwaas oo dib u xaqiijinaya ballanqaadkooda ku aadan difaaca wadajirka. si kastaba haatee xiriirka u dhaxeeya Mareykanka iyo xulufadiisa Yurub ayaa la sheegay in uu wajahayo caqabado waaweyn inkastoo shirka lagu qabanayo halku dhiga Yurub oo xoogan waxay ku jirtaa NATO oo xoogeysata sida loo qaatay halku dhiga shirkaasi ka dhacaya magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. shirka waxyaabaha kale xasaasiga ka dhigaya waxaa ka mid ah Turkiga muddo dheer ayay baadi goobayeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wadamada midowga Yurub hase ahaatee waxaa muuqatayba in muddo dheer ay loo deedanaa hase ahaatee hadda magan iyo martiba difaaca ay uga tahay Yurub dalkaasi Turkiga maadaama uu leeyahay askarta iyo cududda ugu ballaaran ee gaashaanbuurta NATO marka laga yimaado dalka Mareykanka. madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa martigelinaya shirkan ka socda xarunta madaxtooyada ee galbeedka Ankara. dowladda Turkiga ayaa sidoo kale diyaarisay garoon cusub oo lagu bedelay baaliyay saldhig ciidan oo lagu soo dhaweynayo madaxda ka qayb galaysa shirka. dhinaca kale Trump ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu si aad ah xiriir ula leeyahay wadankaasi Turkiga aadna uu soo dhaweynayo. amniga magaalada Ankara ayaa si weyn loo adkeeyay inta uu shirka soconayo 10,000 oo booliis ayaa la geeyay goobaha muhiimka ah. nidaamyada difaaca cirka ayaa la howlgeliyay iyadoo wadooyin badan la xiray. waxaa shaqaalaha qaar ee dowladda la siiyay fasax si loo yareeyo ciriiriga gaadiidka. sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mamnuucday isu soo baxyada dadweynaha inta lagu guda jiro muddada uu shirkan gaarka ah ka soconaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. isla wararka ee shirka isbahaysiga NATO ee ka soconaya
magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaan ku guda jirnaa khiyaarta ay nala socotay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dhaliil la dulmaray madaxda NATO isagoo ku sugan magaalada Ankara waxa uu yiri hadii uusan ahaan lahayn saciimka iyo ninkan sharafta leh ee ag taagan waa Erdogan anigu ma iman lahayn shirkan waan ka niyad jabay madaxda NATO ayuu yiri waxa uu yiri waxaan sidoo kale isla eegi doonaa madaxweyne Erdogan inaanu ka eebino diyaaradaha F-35 tan oo hadii ay hirgashan noqonaya dabarjab iyo dharbaaxa adag oo siyaasadeed iyo mid ciidan oo ku dhacaysa nidaamka Israel ee hawtulhamaga ka shaqeeya ee qariska Turka ah ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka qayb galayo shirka NATO ee lagu qabanayo Turkiga sababo la xiriira qadarin uu hayo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka Washington iyo Ankara xaaladda Iran dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo caalami ah oo hadda miiska saaran sida madaxweyne Trump uu sheegay Trump waxa uu yiri xiriirka nagala dhaxeeya Turkiga uu hadda yahay mid aad u wanaagsan isagoo Hussein maamulka Mareykanka uu ka fiirsanayo go'aan ku saabsan iibinta diyaaradda dagaalka ee F-35 wadanka Turkiga waxana uu carabka ku adkeeyay in uusan walaac weyn ka qabin baaliri hadii Turkiga uu helo diyaaradaasi sida lagu tilmaamay warkan ka soo baxaya madaxweynaha wadanka Mareykanka sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu burburiyo awoodda militariga Iran isla markaana uu rumaysan yahay in Tehran ay heli doonin buu yiri hub nuclear waxa uu intaa ku daray in Turkiga uu ku lug yeelan buu yiri dagaalka Iran inkasta uu ku yimid dadaalada uu sameeyay isagoo Hussein Ankara aysan doonayn in Iran ay yeelato hubka nuclearka sida Trump hadalkiisa ka muuqanaysa iyo weerarkiisa afka ah ee ku aadan maaga wadanka Iran dhinaca kale Trump waxa uu sheegay inuu aad uga niyad jabay NATO balse shirkan uu uga qayb galayo maadaama lagu qabtay Turkiga taas uu ku tilmaamay ixtiraam uu hayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan isagoo la hadlaya baaliyay arrimaha dibadda Trump waxa uu sheegay inuu hore u soo afjaray 8 dagaal isla markaana uu rajaynayo inuu soo afjaro dagaalka 9aad isagoo muujiyay in rajo laga qabo dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine in uu dhamaan doono dhawaan taasna dawladda Ukraine ay u noqon doonto mid yadeela ah oo wadankiisa uu si weyn u soo dhaweyn doono Trump waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka Mareykanka uu la leeyahay madaxweynaha Suuriya uu wanaagsanaaday isagoo sheegay in arintaasi ay door weyn ku qaatay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ka iibiyo doorka Ahmed Sharac uu ku leeyahay siyaasadda dibadda ugu dambeyntii Trump waxa uu Hussein Mareykanka aanu ku tiirsanayn marin biyoodka Hormuz maadaama ay leedahay kayd shidaal oo aad u badan waxa uu sidoo kale tilmaamay in Turkiga uu iibsaday diyaarad Mareykan ah isla markaana uu Mareykanku leeyahay waajib ku saabsan dayactirka matoorada diyaaraddaasi sidaas darteedna hadda isbedelada baxaya ay aad u sii wanaagsanaanayaan marka dooda Trump laga yimaado maanta uu soo bandhigay ee wadna qabadka ku noqonaya ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa waxa dhinaca kale arintaasi ka hadlay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxana uu tilmaamay in uu helay ballanqaad ku saabsan in laga iibinayo 35 diyaaradood oo kuwa loo yaqaan F-35 oo ah kuwa dagaalka gaarka ah ee Mareykanku uu farsameeyay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu helay ballanqaad ku saabsan iibsashada 5 diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-35 taas oo muujinaysa horumar cusub oo ku yimi iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhaxeeya wadamada Turkiga iyo Mareykanka sida ka muuqanaysa hadalka iyo war-saxaafadeedka maanta uu soo dusiyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dawladda Turkiga ay sii wado dadaal xoogan oo lagu dhisayo saldhig adag oo lagu horumarinayo xiriirka u dhaxeeya Iran iyo Mareykanka waxa uu Hussein Ankara ay adeegsanayso dhammaan awoodeeda diblomaasiyadeed si loo dhiirigeliyo wada hadal xal nabadeed oo ka hirgala baa la yiri gobolka Bariga Dhexe madaxweynaha Turkiga
ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in dalkiisa ay ka go'an tahay taageerada nabadda caalamka isagoo sheegay in Turkiga uu door firfircoon ka qaadanayo yareynta xiisadaha gobolka iyo horumarinta wadahadallada u dhaxeeya dalalkaasi aadka isku haya hadalkan ayaa imanaya xilli ay soo hagaagayso xiriirka u dhaxeeya Ankara iyo Washington isla markaana ay socdaan dadaallada diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xiisada bariga dhexe in lagu soo gabagabeeyo taas oo hadda u muuqanaysa in ay gaartay meeshii ugu sareysay sida ka muuqanaysa hadalka madaxda wadanka Turkiga iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha NATO madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump markii uu maanta yimi magaalada Ankara waxa uu weerar aad u adag ku qaaday wadanka Iran isagoo ku tilmaamay in aysan waligood yeelan doonin hub nuclear isla markaana waxa uu qeexay in uu burburiyo ciidamadiisa dowladda Iran ayaa isla markiiba arrintan ka jawaabtay waxana ay tilmaantay Trump hadalkiisa waxa uu ogyahay maroodigii habeen mirtay ee waxa uu ka helay isaga ay u taal waxa ay leeyihiin markasta oo hadallada hanjabaada ah uu sii dheereeyo nabadda ay ka kaxayn karaan colaadana waxba ugama yaalaan wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iran Dr. Abbas Araghchi ayaa waxa uu leeyahay inta Trump uu gardarrada iyo maaga uu wado waxa ay ka dhigan tahay in aan wax gogola lala galayn ha ogaado dowladda Iran ma qaadanaysa buu yiri hadallada gafka iyo gumeednimada ah oo ka imanaya madaxweyne Donald Trump sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iran Abbas Araghchi ayaa sheegay in Iran aysan bilaabi doonin wadahadallada heshiiska kama dambayska ah oo ay la leedahay dowladda Mareykanka haddii madaxweyne Donald Trump uu sii wado hanjabaadaha ka dhanka ah Tehran hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan marinka Hormuz sida ay sheegtay hay'adda howlgallada ganacsiga badda ee boqortooyada Ingiriiska markab shidaal ayaa sidoo kale lagu weeraray maanta walxa aan wali la aqoonsan xilli uu marayay xeebaha Oman ee ku dhow marinkaasi istiraatiijiga ah ee Hormuz dhinaca kale warbaahinta Mareykanka ah ee The Axios soo xigatay laba mas'uul oo Mareykan oo aan magacyadooda shaacin kuwaas oo sheegay in Iran ay ugu yaraan laba gantaal ku riday markab ganacsi warbixintu waxay intaas ku dartay in markabka labaad uu sidoo kale soo gaaray dhaawac weyn oo halkaasi marayay ilaa iyo hadda dowladda Iran wax rasmi ah kama aanay soo saarin eedeymahaasi mana xaqiijin mana beenin wararka la xiriira weerarada lagu sheegay dhaleecaynta markabka inay dhaceen markabkaasi weerarka ay ku qaadeen dadaaladani iyo waliba weerarkan cusub waxa uu imaanayaa xilli xiisada ay aad u taagan tahay durbaba markabka maanta lagu weeraray marinka Hormuz waxa sheegatay in ay leedahay dowladda boqortooyada Qatar waxana afayeen u hadlay dowladdaasi oo tilmaamay in wixii dhacay oo dhan ay mas'uul ka tahay dowladda Iran markabka ayaa la sheegay inuu ku shixnadnaa shidaal isla markaana uu ka baxay wadanka Qatar isla markaana uu tacabirayay biyaha marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz halkaas oo isagoo gooshaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ay gantaalo ku rideen taas oo la sheegay markabka inay waxyaalo la soo gaartay ilaa iyo hadda talaabadan kama hadlin Trump laakiin dowladda Qatar dhaleecaynteeda aad ay u kuloshahay iyo luuqadda ay wax ku tiri iyadoo kamid ah dhinacyada dhaxdhaxaadinta diblomaasiyadda ka shaqeynaya ee gobolka bariga dhexe hawsha ugu weyn ka iyo xilligan dowladda Qatar ayaa si rasmi ah ugu eedeysay Iran mas'uuliyadda weerar lagu qaaday markab shidaal oo laga leeyahay Qatar kaasi oo maraya biyaha caalamiga ah ee Strait of Hormuz maalintii Isniinta ahayd afayeenka wasaaradda amuraha dibadda Qatar Majid Al-Ansari ayaa qoraal uu ku baahiyay baraha bulshada ku sheegay in Doha ay ka dalbanayso Iran inay si degdeg ah u joojiso dhammaan falalka halista ku ah amniga gobolka iyo badqabka maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya biyahaasi hadda muranka xooggan ay ka taagan yihiin Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday Tehran inay ka waantoodo tallaabo kasta oo qatar gelin karta baa la yiri sahayda tabarta adduunka iyo waliba